maanta talada haysa xisbiga talada dalka haya ee kulmiye dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka ardada jaamacadaha kuwa iskuullada hoose iyo iskuullada sare ku jira kulmiye wuxuu uu sheegayaa xukuumaddu waxay u sheegaysaa madaxweynaha wasiirada guddiyada iyo golayaasha xisbiga kulmiye ee taliya ee maanta mas-uuliyadda qaranka haya waxay u sheegayaan waxaanu idinku hoggaaminaynaa nabadgelyo, waxaanu idinku hoggaaminaynaa isjacayl, waxaanu idinku hoggaaminaynaa haddaad kulmiye tihiin dhallinyarada waddani joogtaana waa walaalihii, dhallinyarada wixii joogtaana waa walaalihii, axsaabta siyaasigii qaranka midka abay ka midka yihiin, laakiin waxay u tartamayaan sanduuqa codkiisa inay codka ku kala bataan. Kuwaasina waa walaalihii. Jaamacadaha idinka qaxin mayno, iskuulladana idinka qaxin mayno, dadka jajaban iyo dumarka umalayo cusbitaalada ku jirana qaxin mayno. Adiguna Cabdiraxmaan u qaxin kari maysid. Natiijo xumada ku hor taalla ayaa kugu kallifaysa afaan curfi siyaasadeed iyo mid waayeel iyo mid islaamnimona midna ahayn inaad maanta tidhaahdo dhallinyarada kariimka ummadda ubaxa ummadda inaad tidhaahdo waxaan idinku hoggaaminaya dagaal. Maanta waqti aad wax ku qiimaysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar doorataan iyo inaad maqashaan nin leh dagaal baan hoggaaminaya. Waxaan u malaynayaa caqligaa inaad ku galagarataan Ilaah baa idin siiyey. iyagana waxaan leeyahay cid kasta oo ummaddan reer Somalilan dhib ku wadaa ama qalalaase ku wadaa, dadka reer Somalilan waa dad aqoon iyo karti iyo hufnaan ay ku yiraahdaan maya leh oo soo maray waqtiyo aa dadku u dhibaatoonaya oo qax soo maray oo guluf dagaal soo maray oo dhaawac soo maray oo magaalo duunsan soo maray oo dad aan waxba haysan soo maray oo kala dambayn la'aan soo maray, way garanayaan waxa dagaal iyo nabadgelyo dara tahay waa dad ka dhirigsan. Aad iyo aad baan ugu runtii u ogahay inay ummadda reer Soomaaliyeen dad caqliyan iyo garaadba dad bisilinaya, qof kasta oo hadlaana ujeedadiisa garan kara. Marka waxaan leeyahay dalkeennu meel aynu ka sii dhaqaajino horumarkiisa oo ummadda reer Soomaaliland dana waa bumaraya. Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin. Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo doktora ka shaqeeya. Dhaqaatiirta ma daahdo, markastu waa ku diyaar. Cudurkii laga dayrsho, degdeg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar. Indhihii daymadooda, aragooda daciifo, cisbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan. Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhaqtarka wadnaha, dhaqtarka kelyaha, dhaqtarka caruurta, dhaqtarka haweenka, dhaqtarka indhaha, dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalliinka guud. Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhaqaatiir ajaanibi iyo Soomaali ah. Cisbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen. Manna waa dugsi guudo duruus buu bixiyaayo da'irtu waxbaraay. Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina cisbitaalka Dalmar. Cisbitaalka Dalmar.